halkani waa kawaan kilibka ee qodarta degmada xamarweyne waxa kamid aha kawanada ugu horeeyay ee laga yeelay Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho waxa soo maray marxalado iyo heerar kala duwan mihelin wax diyaartira sodonkii sano la soo dhaafay waxa uu ahaa suuq isku dhaxyaacsan waxa uu istaagay maamulka gobolka Banaadir oo adag u yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ee naduqa magaalada Muqdisho mudane Umar Maxamuud Maxamed Cumar Finish diyaartir lagu sameeyay kadib maanta ayuu xariga ka jiray gudoomiyaha gobolka Banaadir ee naduqa magaalada Muqdisho gudoomiye Cumar Finish kisa kow waxa munaasabada joogay xildhibaan Khaled Macow oo ka mid ah dadka deegaanka ku xiganada duqa magaalada Muqdisho naciyada maaliyadda iyo howlaha guud agaasimayaal maamulka iyo qaar ka mid ah shacabka degmada Xamarweyne dadka deegaanka iyo kuwa ku ganacsada kawaan kilibka iyo qudaartii Xamarweyne ayaa dirba soo dhaweeyey qaabka loo sameeyey kawaankan waxayna u mahad celiyeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ee naduqa magaalada Muqdisho anigoo ku hadlayo magaca kawaanka iyo barduurada si aad iyo aad ah ay noola shaqeeyaan bilicdan ay noo keeneen meeshan meel oo la istaagi kara ma aha jirin meel oo isaga u ahay bilic xumo iyo wasaq iyo gudaafad ayaa jirtay haddana waa kana maanta faliila alxamdu saanay noogu qurux badan tahay juhdi badan ay baxsheen waana ku mahadsan yihiin bilicdan waa ilaashanaynaa siday hadda taa isi kasii fiican ahaysa maamulka gobolka Banaadir hadda duqa magaalada Muqdisho iyo gudoomiyaha degmada iyo agaasimaha suuqada ee kaaban qaataa kulli oo madcelina si nadiif ay noola shaqeeyaan ugu horeyn waxaa ka warbixiyey qaabkii loo dayactiray kawaanka degmada Xamarweyne gudoomiyaha degmada Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir iyo agaasimaha suuqyada dowladda hoose Xamar Maxamed Macalin Ciisow mudan gudoomiye halkan hadaan warbixin aan kaasiyo warbixin kooban gudoomiye adaa meeshaan dhagax dhigay waxayna ku timid codsiga bulshadayna ku timid meeshaan muddo waxay dayacneed oo 3 sano ah wax dayactir ah ma helin laakiin gudoomiye fikradaada iyo waxay ahayd iyo talada bulshada ay keeneen in meeshaan loo dayactiro codsigooda ayadoo taas aa fulinaysid ayaa maanta Ilaahay wuxuu na soo wargeliyey in la soo gabagabeeyo waxayna socotay muddo sanad ah run ahaantii dhib badanna waa kala kulannay dadku waa bini aadan iyo dad ganacsato ee waaye dhexdaan ay ku ganacsanayeen inta badan waxaan kala dagaalanay dhexdaan inaysan ku ganacsanin goobahooda oo keliya inay ku ganacsadaan 30 sano kabacdi waa markii la dayactiray kawaankan oo ka mid a 36 kawaan oo magaalada Muqdisho ku yaal gaar ahaan wuxuu ka mid yahay 6 kawaan ee ugu waaweyn oo 1986 la dhisay ayuu ka mid yahay kawaankani waa kawaanki 6 kawaan markaa kii ugu horreey oo la dayactiray aan dhihi karnaa maantay ka gaar ahaan waaxda suuqyada waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay anagoo ah agaasimaha waaxda suuqyada in maantay la furo dib loo dayactiray kawaankan oo duqa magaalada iyo ku-xigeenadiisa ay goobjoog ka ahaadaan maantana ay noqoto maalintii ugu horreysay oo 30 sano kabacdi dib dayactir loogu sameey waxaan rajaynaynaa dadka oo ku ganacsada oo runtii dhowr bilood soo sabray oo ganacsigooda u soo sabray in maanta iyadoo nidaamsan oo wanaagsan ay ku ganacsanayaan gudoomiyaha maamulka iyo maaliyadda oo ku hadlayay magaca ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir mudane Axmed Xasan Iimaan oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu taagan yahay horumarinta caasimadda iyo dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha farxad ay noo tahay inaan maanta furayno suuqii ugu weynaay degmada Xamarweyne oo ka mid ah suuqyada taariikhiga ah sida la sharaxay suuqu dee marxalad soo maray maanta waxaan joognaa marxaladii lagu furayay oo lagu intifaacsan lahay waxaan rabaa inaan maad celiyo cid walba oo gacan ka geysatay oo igu horeysay hay-adda naga taageertay JBLG mashruuca iyo dadkii ka soo qayb galay arrintaas waxaa runtii noo muuqda ififaalo fiican xildhibaan Khaled Macow oo ka sakaw xildhibaannimadiisa ka tirsan dadka deegaanka Xamarweyne ayaa sheegay in ismaha xaruntani ka tarjumayo xadaaradda bulshada reer Xamarweyne aniga sharaf bay ii tahay maadaama aan ahay xildhibaanadii maartay masalaha deegaanka waxaa la yiraahdaa dowladnimadan waxay ka bilaabataa deegaanka ka bilaabataa meesha maanta aanu taaganahay runtii waxaa weeye waxay ka mid tahay goobaha taariikheed ee ummadda ay leedahay ay ka mid tahay maxaa yeelay suuqan wuxuu ka mid yahay suuqii ugu horreeyay maartay oo laga hirgeliyo deegaankan maartay laga hirgeliyo ama dalkaba maartay Muqdisho khaasatan laga hirgeliyo waxaa weeye mararka qaarkiisa inaad xafido dhismaha nuucan oo kale ah waxay faa'iido ku tahay xadaaradda deegaanka iyo taariikhda deegaanka marka dhismahan wuxuu ka mid yahay taariikhda iyo deegaanka iyo dadkiisaba xadaaradooda ayuu ka mid yahay muddo dheer uu soo jiraa waxa aad u muhiimsan cumar waa ku faraxsanahay duqa magaalada siyaabaha uu maartay mar walba marka lala kulmo
ودانينه وحيابها ما أرتي هرمنت ديجان كاني تي أصوات حقلنا ديجان كان دت كيس أيه تاريخ ديس أيه هرمك يا البحنة ما ديس بقى قبل جبدي قدميها قبل كبنادر أنا دغة مقالة مغشى مدن عمر محمود محمد عمل فريش أو هالله يحرق جرك كدب يا شيء إني ضيع ترك سمايين كدي مركي يوات كيسين وين دع درده كم وقتي كون كدي مدة حمروينه أنا دغة عاصمة مغشى شعب كإمام الكدي مدة حمروينه كل هذا دار ماي إن إلى شدان مدام سهر سلاح الله ضيع تري مانتي واحد شرف نوع أنا نحرق جرنه دغة حدقي بلاكور كدب kawaanka xamarweyne kawaanka xamarweyne waa astaamaha caamka ah sida uu sheegay xildhibaan Khalid Mucow ee dalkaana uu leeyahay ayuu ka mid yahay qof kasta oo maanta waayeel ah wuxuu soo jeeyay kawaankan oo caalami ah oo ajaanibta iyo Soomaalida ba si isku mid ah uga adeegato أنا عبد الله غبن نتكي أجانب تاهو أي أنت يسوق قلان أي جيس أنت في هذا كتان جيس كلوه بحاجين أركان هلا بيك أي كجدنا عين رجع كلو قدرة أي كجدنا عين بربر كي دعي درتيز أيه أو بربري هذا جدي كوان كان يو ماشي عن كلو قدرة لقو فلنجري وحل رفريستي ودوينك هي مال الضيعة أيه لرفريستي waa xirmay wadooyinkii waxa fool xumaaday bilicdi meel walba waxay noqotay meel wasaq iyo dac iyo qashin uu yaalo arintaas waa loo adkaysay waayay waa ka xanuunsanay waxaan xoog saarnay in horta xaruntii ugu muhiimsanayd suuqa xamarweyne oo ah kawaanka iyo meesha qudarta in la dhiso kadib la nalaayo biyo la geliyo oo kay laga dhigo yaani nadaafada nadaafada la'aanteed nolol ma jirto koow waa in amni la helo oo mas'uuliyadda amniga si gaar ah isaga xil saaraan oo maamulka gobolka ay la kaashadaan oo ma dawladda federaalka ay la kaashadaan marka ugu horeysa oo amniga la xaqiijiyo waxa ku xiga waa nadaafada waxa ku xiga waa dibadiska ee bulicda dad nool oo sharaf leh oo dalkooda jooga oo xaragoon ayo ganacsada inaan noqonaa la rabaa laakiin dad liita oo tacbaan ah oo mutaqaana yaani inaan mar walba u muuqano ma ah burbur waa laga yimid alxamdulillah waa la fiican yahay waxyaabaha dhimana waa la dhameystirmayaan meeshii shalay maanta lama joogo in hore loo socdo la rabaa annagana waxaad nagu ogtihiin inaan meel kasta oo jaban meel kasta oo burbursan cid kastoo liidata inaan garab istaagno oo taagno waa mas'uuliyadeen marka inaan iskaashano ayaan horumar ku gaari karnaa dhamaanna waxaan ka shaqeynaynaa waa dalkeena iyo danteena ka shaqeynaynaa bahidayo gaajada somaloon kabiinu borkiyo habaaski waxa maanta idin soo booqday waftiga uu horkacayo gudoomiyaha maxkamadda daraysada koowaad ee ciidanka qalabka sido gaasha la sare amustar shuute aad bay taariikh iyo farxad noogu tahay in maxkamadda ay soo gaartay ciidanka ayadoo wax badan aan suwaynay yaa lagu doomiye waxaan kugu soo dhawaynayaa ciidanka raca hore joogo aanu imaanay inaan bal horta fiirino ciidamadeena aan jecelnahay shaqada adag ay hayaan inaan ku soo booqano oo aan ku dhiirigelino shaqada muhiimka u ah dadka iyo dalka oo ay u hayaan meesha ay degan yihiin halka ay joogaan
iyadoo runtii aysan wax kasta dhammaystirnayn sida ay ugu dhabar adeegeen ama ay u joogaan halkaani adkaysigooda si aan ugu dhiirigelinno ayaan horta marka koowaad halkaan u imaanay. Dadka shaqadan adag u taagan, dadka oo maxaa la yidhaahdaa ku dhex jiro oo aan fiicnayn, yaan waxaan rabnaa sidii tinta cajiinka looga saaro kale inaan kaga saarno, bannaankana kaga bixino si aysan shaqadan adag oo aad haysaan u ceeboobin. Marka aad qora wadato ciidan tahay, horta waa inaad ogaataa inaadan ahayn carfiid kor ka soo dega, aadan ahayn oo aad tahay qof ka tirsan ciidamada. Ciidamaduna waa qaar ka mid a bulshada oo bulshaday ka tirsan yihiin, laakiin waxay leeyihiin qaar ka mid a bulshada oo heesto awood iyo xoog muuqda oo la sharciyeeyey oo wax lagu maqoonin karo. Sharcigaasi yaa idin ogolaaday inaad dariiskana wadataan, hubna qaadataan. Qorigaani waxaa lagugu dhiibay inaad dalka ku ilaaliso, bulshadana ku ilaaliso, muwaadiniinta ku ilaaliso. Inaad maalin walba ku cabsi gelisaa oo qof markaas sii socotana xabo tuurtaa oo markaas soo socotana xabo tuurtaa waxay ka dhigantaa adiga naftiyaaga inaa amniga khatar ku tahay, in lagaa qabtana ay waajib tahay. Xabad in la ridaa waa dembi, maanta radaa loo ciqaabay. Ha ku xisaabtama cadow la hubo oo la yaqaana keliya xabad lagu ridi karaa. Qofkii intaas wax ka sokeeya qabtaa ha ku talagalo inuu saaxiibadii wadada ay mareen oo maraya ha ku talagalo. Wuxuu yahay samahay ka baydheen inaan baadi doono bogtii qabiilkana babahan ka yeele. Ciidamada qalabka sida ee gobolkan jooga waa inay muujiyaan inay yihiin ciidamadii qaranka oo difaacayay bulshada halkan degan, dhulkooda iyo naftooda difaacay inay yihiin. Waxba kama quseeyaan, shaqana kuma laha. Nooca maamul ee jira iyo cidda ay tahay inay maamusho, shaqsiga maamulaya, waxba kama quseeyaan. Waa inaad ku ekaataan ujeedooyinkii ciidanka loo sameeyey oo aad ku dhaarateen, oo ah diinta, dalka iyo dadka inaad difaacdaan, oo cadowga rasmiga ah ka difaacdaan. Intaa wixii ka sokeeyo qofkii sameeya waa loo ciqaabaa, ha ogaado. Ogaada oo ku talagala askariga aan gacantiisa iyo hubka u wata aan laga nabadgelin oo dhibaateeya walaalkiisa ama bulshadii lagu ilaalin lahaa hubka ku dhibaateeya. Innagana xorriyaddan ka qaadaynaa, ciidankan ka saaraynaa, dhiiggiisii naftiisana waa xalaalahaynaa. Warkaas war la fahmi kara soo maa. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta kormeer hawleed ku tagay gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle, isagoo u kurgalaya howlaha baaxadda leh ee ballaarinta iyo horumarinta garoonka isugu jira. Garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ayaa waxaa ka socda mashruuc dhismo oo lagu horumarinayo qaybaha garoonka oo qayb ka ah heshiiska u dhexeeya dowladda federaalka iyo shirkadda gacanta ku haysa maamulka garoonka, taasi oo lagu ballaarinayo garoonka Aadan Cabdulle Cismaan. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ay weheliyaan sihayaha wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, saraakiisha garoonka iyo mas-uuliyiinta shirkadda Faafori ee maamusha garoonka ayaa booqday qaybaha kala duwan ee garoonka oo ay ka socdaan dhismooyin. Waxa uuna warbixin la xiriirta howlaha garoonka iyo dhismooyinka ka socda ka dhageystay injineerada gacanta ku haya iyo mas-uuliyiinta
garoonka diyaaradaha si ayaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada maxamed cabdullaahi salaad oomar ayaa sharaxay howlaha horumarinta ee ka socda garoonka diyaaradaha qaybaha uu ka kooban yahay. Waxaa maanta aniga iyo siyaayaha ra-iisul wasaare iyo civil aviationka airport managementiga iyo dhammaan inta ay khusaysay aan kormeer shaqo ku tagnay airportka aadan cabdulle oo runtii ka socoto shaqo baaxad leh. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxaan shirkadda Favori oo airportka Muqdisho manage garayso maamusho kontraadna ku haysatay, waxaan la galnay kontraad cusub. Kontraadaasi waxay shirkadda ku qasbaysay in ay shaqo dhismo dib u habeyn dib cusboonaysiin badan ay garoonka ka qabato si muddada 20 sano ee soo hartay airportkaasi loo isticmaali karo. Kontaraadyahaas waxaa ku jiray duugitaanka badda, derbi laga dhisay ilaa 500 mitir ku dhow oo badda gudaheeda laga dhisayo, badda oo la duugayo, runwayga oo dib loo cusboonaysiinayo, taxi way cusub oo la sameynayo haddii Ilaahay ka raali noqdo, iyo movement area ama apronka oo la cusboonaysiinayo. Marka waa shaqo aad iyo aad u tiro badan, u baahid weyn. Shaqooyinkii ayaa anaga oo dhexda ku jirna, inkastoo hadda uusan aad u daahin oo dib u dhicin, waxaa nagu soo galay xilliga coronaviruska ayaa nagu soo galay. Muddo badan ayuu airportka xiraa oo aanan la soo geli karin. Marka si loo dardargeliyo cabashada dadweynaha ay soo gudbiyaan guddiga diyaaradaha iyo inta ka shaqeysa meeshana ay soo gudbiyaan ku saabsan dayactirka garoonka iyo dhanka civil aviationka oo dhinaca regulationska wixii ay ka qabaan aragtida ay ka qabaan oo dhan si loo dardargeliyo shaqada ayaa maanta kormeer rasmi ahaan ku soo marnay dhammaan meelaha shaqada ay ka socoto. Soo aragnay in shaqooyinka ay badi socdaan, qaarkood la dhameeyey, qaar badanna ay runtii ay dhiman yihiin. Waxaan rabnay marka inaan ku dardargelino sida qaybaha dhiman loo dedejin lahaa, sida ku qoran kontraada, quality-ga ku qoran kontraada in loogu sameyn lahaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa runtii warbixin siiyey civil aviationka, maamulka garoonka iyo shirkadda Favori. Haddana waxaan rajeynaynaa insha allah tacaala waqtigii koronaha ee uu xirnaa naga xirnaa airportka oo shaqada dib nooga dhacday inaan kasoo kabano oo shaqada aynan dib nooga dhicin xilligii loogu talagalayna aan dhameyno haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxyaabaha ka hor imaanaya shuruucda ee laga yaabo inay kontraadka ku jiraan aan dib u sixitaan aan hadda ku sameyno haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan runtii halkan ooga mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha, siyaayaha ra-iisul wasaaraha oo waqti badan maanta na siiyey, nala soo kormeeray, na dhageystay, shaqo badan oo wanaagsanna nala qabtay, isu soo kaayana dhaweey sidii arrintaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshayaal ballaaran oo lagu horumarinayo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan si uu la tartamo garoomada dunida ku yaala. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Thank you.